waxaa sii xumaanaya waddada isku xirta magaalooyinka afgooye iyo walloweyn ee gobolka shabeellada hoose halkaasi oo maalmihii aynuu ka soo gudubnay si toos a ay uga dhacayeen qaraxyada iyo dilalka bartilmaameedka ah oo ay geysanayeen xubno ka tirsan degalihanada al-shabaab fiidkii xalay waxaa ka dhacay inta xiriirisa ama waddada u dhexaysa magaalooyinka afgooye iyo walloweyn qarax meeno oo aadu xooganaa kaasi oo qabsaday gaari noociisan ugula sheegay roberkis isla markaana ay saarnaayeen dad rayid ah dhimashada ayaa gaarsiisaneyd il ay saddex ruux halka dhaawacano intaasi uu ka badan yahay waxaana magaalada muqdisho isla xalay la keenay qaar ka mid ah dhaawacyada culus ee dadka qaraxa si uu saameeyey kuwa dhintay oo uu ka mid yahay darawalkii gaariga kaxeynayay iyo laba qof kale oo middood dumar ay tahay ayaa iyaguna ka soo jeeda isla gobolka shabeellada hoose mas-uuliyiinta degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose oo ay shabeella la xihiirtay ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay uu qaraxaasi bar tilmaameedsaday isla markaana ahaayeen dhammaantood kuwa shacab ah waxaa ka sii horaysay maalmo ka hor oo goob lagu magacaabo doonka u dhow oo ah isla goobta uu xalay qaraxan ka dhacay lagu dilay askar ka tirsan ama ka tirsaneed ciidanka daraawiishta koonfur galbeed kuwaasi oo ka soo kicitamay dhanka degmada walloweyn kuna soo socday afgooye balse goob u dhow degmada afgooye intaanay soo gaarin iyaga oo markaasi ku socdaalayay mootada loo yaqaanaa fecoonta ay dariiqa u galeen xubno al-shabaaba deetana ay madaxa ka wada toogteen waxaa ka sii horraysay isla bishan gudaheed weerar kale ka ka. ka oo ciidan ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya loogu geystay goob u dhow degmada afgooye dhammaan dhacdooyinkan waxa ay muujinayaan sidau u sii xumaanayo ammaanka inta u dhexaysa degmooyinka afgooye iyo wallaweyn oo ah goob isku socodkooda muhiim u ah ama isku socodka goobahaasi bulshada deegaanka oo beereley u badan iyo mas-uuliyiinta maamulka labada degma ee afgooya iwallaweyn ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen ciidamada goobahaasi ka howlgalaa iyo maamulka degmooyinkaasi ugu magacaaban dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya gobolka shabeellada hoose oo ka mid ah goobaha ugu khatarta badan ee amni darada sida joogtada ha looga soo wariyo xilligan halka indhaha lagu haya ammaankooda faraha ka, ka baxeen ayaa kala ah afgooye iyo walloweyn iyadoo dhinac kale in dhareer garadka ka soo kala jeeda degmooyinkaas ay walaac ka muujinayaan xaaladda amni darada ah iyo sidoo kale maamulka degmooyinkaasi oo ay ku tilmaameen mid fadhiid ah oo aanu kari karaynin xitaa inay ku warageliyaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed khatarta baaxadda leh ee deegaanada ku sii baahaysa oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sberecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah